السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو دوني ذا 24 وات كلا سعطان وراركي ودن بي عالم كي سومالي ذا وحانا هل كان يدين كسو قد بنا هل بيو حيبها وقوة وين دوني ذا وحان سيقار هل كان يدين كسو قد بنا دونا حلقان وراركي ودن بي ودن كي ثوبيا وحانا سوق عضان دونا قدو بكلا دوانا او لحريرا حالة قودة ودن كي ثوبيا وحينا كلا نقون دونان أريمها الدبلوماسية دي سياسة ودن كي ثوبيا يسبدل ذا كوي مد إلاي حدا كو سعودة وحاكلا توه وان سو قادن دونا دقال دي قدن بيي ديگان دا أمحار دا إيو تكريغ حدودو دا كدعي إيو كان عانفرتا كواسي أو لغو كلا عرف قادي دين عيادو سيدا أي شيغان يأ وحاكلا توه ان هل كان يدين كسو قدبين دونا دولد فضرال كيثو بيدادال دي داريمه قدها إيو ديارين تعليد مدى ميلتريغا اي قدها ودن كاسي كوده او ولي هل كاذي كاسي سعوتا بارلمان كودن كيثو بيه او سوين اغهد لي حالة دا قود اي ودن كيسا كتاغن إيو عليسيا دا لحريرا قدو باداس إيو كوكاله او فافاسن ايان هل كان يدين كسو قدبين دونا وقال كان نسي شير قريه لو داق أصحاب تين كسو دوادا مركلت عن كوبي لونه ودن كيثو بيا وحا ولي كتاغن حسر دها حيس دها كده شي دقال دا هل كاسي كسود أريمها الدبلوماسية دا يان كوه الرينه ناية وحا مالميه لصور دا فيسدان برامجيدي كان كوه ريه دين كوشيغ نيبا كسوغنا ودامة دا جيس كماريطانا يسودا لك لدوان او حسر دا حال دا كجير ديگان دا جيس كافريكا لوغو كور غليان وذيه نينكا اقابلسان ودن كمريكان كا جيس كافريكا اميرجيغا غار كا اي افريكا اقابلسان ودن كمريكان كا وحاو كلما كلدوان ليا شاي مدح دا قارد دا وحاونا كلان كيس السودان كسو بلابي وحاو كلو لكل مي مصر وحو كلو سو مري ودمدا كينيا iyo sidoo kale wadanka Uganda South Sudan ayaa iyadana dadka qaar kood sheegayaan in uu tagay laakiin warkaasi lama hubo inuu South Sudan tag waxa kale oo uu tagay wadanka Djibouti oo halkaas kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Gil waxa kale oo uu la kulmay kulankiisana uu ku soo gabagabeeyay wadanka Ethiopia oo ma uusan helin sida wararku sheegayaan ra'iisul wasaaraha laakiin uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ninkaasi intaasi oo socdaala waxa uu bixinayaa xal u helida xasaradaha ka aloosana wadamadan waxa uuna doonayay bal in dhibaatooyinka taagan sidii wax looga qaban lahaa waxa isaga ka horeeyay kulamo kala duwan ah wadamadan mariyay si gaar ah wadanka Ethiopia هوينا إذا هيدا جرجر كعالمي جاي مريكان كأقابل سن USAID ليده هذا ما لحظة كاسة متى باوا أو كل ما كلا دوان ليا لطي قار كم إذا حبناها دولة فدرال كودن كإثيوبيا إنك صور رجل وزارة أبي أحمد وديدين ولا كل ما سيدا وشجع وزير كريمه هدي بده ودن كإثيوبيا ده ميكا ميكانو هذا بقى نينكن هذا اللذا سي أما بفرمها كلا دوان وذي أو كسو بلابي wadamada bariga dhexe qaar kood waxay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa culaysyada kala duwan si gaar ah xaaladda wadanka Ethiopia oo dhamaan wadamadaasi warsadeen yeela u lahaa oo kala tashanay waxa kale oo si gaar ah uga hadlay arrinta u dhaxaysa wadamada Masar iyo Ethiopia iyo Sudan oo iyadana wadamadan kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa sidaas la mid ah ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed wararku waxay sheegayaan inuu iska diiday in uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda wararka qaar kood oo sheegaya waa uu la kulmayna waa ay jiraan laakiin waxa loo badinayaa inuu iska diiday laakiin waxa si rasmi ah uu la kulmay wasiirkiisa arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenkiisa Demeke Mekonnen waxaadna moodaa fariinta dawladda Ethiopia loo waday in la gudoomay marba hadii uu Demeke Mekonnen la kulmay arrimaha diblomaasiyadda maalmihii u dambeeyay isbeddel kala duwan ayaa socday ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed culayskii iyo cadaadiskii badnaa wadamada reer galbeedka ee uu ku adkaysanayay inuusan wax jixin jaha TPLF u sameynin waxaad moodaa in ay wax iska bedeleen oo wadamada reer galbeedku hadda ay ku cajiseen arrimahaasi kana cagajiidayaan ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa uu aaminsan yahay in aan wax ku saabsan arrimaha madaxbanaanida wadankiisa iyo xaaladaha jira dhammaantood aan cidna lagala tashan karin kaliya aan cidda go'aanka ka gaari karta ay tahay dawladda uu isagu hoggaaminayo
رزو زراحة ودن كيثوبيا أبي أحمد علي وحاو هوري أغادaga فرايستي ودمادا فرانسيسكا مرايكنكا إنجريسكا ميدوغا يوروب قدهانتود ودن كجرمالكا إيوك وكالات لكن وحاي وراركو شيغيين إنو مدوين كي أدن بييبا أدن نغلا ودمادا شينها روشكا إيو ودن كتوركيغا أو أي إسكواناك سنايين تاغيران أو بلان قاداي إناي دين عيكا لدوان كسينا يان وليبا ودن كروشكا فغارو لو دعوغا أيي بهشيس ملتري كو كلاسردين أو تيين تعليد مضا إيا إيبين تهوبكا إيو كالماين تا انتبا أي إسكا كاشانا يان دولاد توركيغا سيدا سيلا ميدا هشيس أيا جري أي كوغا ودقارين ودن كتوركيغا عاسيمة ديسا وزيركا ريميها ديباد دي ودن كتوركيغا زفتوغلو إيا سيدو كلاتو وزير كريمها دبده دي ودن كيثوبيا دمك مكرون معلمه لما جعابي بوصف رديس وهرية هل كاس أيوب كتر هل كاسه وح كذا شيء كل ما كلا دونا أورن عيضني أي كو كل من أين أريمها دبلوماسية دا يحس ذا كجرا ودم ضاض وجو ذا هذا ليان لكن تاجر ذا دولة تركيا ما أين قرصونين أيدت كسياسة إن لي مدة سليم وأنا تكنتي إن رزول وزارة أبي أحمد oo isaga wadankii suuulaysiga kala duwan wajahayo oo wadanka kale uu isku aaminay rasmi ah inuu ugu baxo kala soo tashada bal xaaladaha wadankiisa ka jiray iyo culaysyada uu ka dhigay wadanka Turkiga sidaas ayuuna safarkiisa wadanka Turkigu daaran yahay waxayna madaxweynaha wadankaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda madaxweyna ninka ra'iisul wasaaraha wadankaasi dhamaantood ee xukuumadda Erdogan uu horkacay ay ka wada hadli doonaan arrimaha wadankiisa iyo iskaashi buuxa waxaa na suugtaan ba waa heshiis ay dhinacyadaasi kala saxdaan oo Ethiopia wax weyn u tari doona marka la fiiriyo xaaladaha hadda taagan sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia waxay wali sii wadaa diyaar garowga la xiriira ciidamada militaryga ee wadanka Ethiopia iyo sidii hawlgalka kala duwan loogu diyaar lahaa waxayna sheegeen in guulo kala duwan ay maalmihii la soo dhaafay dagaalo gaadmooyin ah oo qorsheysnaa oo lagu qaaday kooxda TPLF dawladda federaalka Ethiopia ay gaartay inkastoo kooxda TPLF ay wararkaasi gabi ahaanba beenisay sheegtayna in ay iyadu guulo ka gaartay dawladdu gawaarih iyo hub aad u tiro badan oo la qabtay iyo sidoo kale to ciidamo ay sheegeen in dagaal ku qabteen oo ay soo bandhigtay waa diiday kooxda TPLF waxayna sheegtay inay waxba kama jiraan tahay arrimahaasi laakiin dawladda ayaa warbaahinteedu tabineysay maalmihii la soo dhaafay guulo waaweyn iyo jab xoog badan oo ku dhacay kooxda TPLF oo iyadu arintaasi beenisay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay inkasta oo dagaaladu aysan sidii maalmihii la soo dhaafay amaba toddobaadyadii hore ahaayeen u xoog badnayn haddana waxaa jiray dagaalo gaadma ah oo qorsheysnaa oo dhinacyadu midba midka kale ay ku qaaday kooxda TPLF magaalooyin ayay sheegeen inay kala wareegeen deegaanka amxarada kuwaasi oo ay sheegeen in wax dagaal ka dhicinay ay ka carareen gabi ahaanba aysan jirin cid iyaga hor istaagi karto oo ka hor iman karta halkaan ay dagaalo xoog badan ku qaadeen waxa ay arrimahaasi ka hadlay maamulka amxarada iyo waliba magaalooyinka iyo gobolada ay sheegeen inay wax ka qabsadeen maamulka ka jira deegaanka amxarada iyaguna gabi ahaanba waa ay beeniyeen waxayna ku sheegeen waxba kama jiraan arrimahaasi iyaga laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay kooxda TPLF wali iyaga ayaa gacanta sare leh marka la fiiriyo sida ay xaaladda guud ee wadanka Ethiopia tahay waa meel kale dagaalka lagu qaadi doono iyo diyaar garowga dawladdu wado laakiin hadda iyaga ayaa wali libinta jooga waxaadna ku garan kartaa deegaanada ay haystaan iyo magaalooyinka ay qabsadeen iyo kuwii hore ilaa hadda aan laga xoreyn wali ay iyagu joogaan tusaale iyo daliil cad oo ku filan weeye in iyagu wali libta koobaad ay leeyihiin iyo guulaha in dhibaatooyin iyo culaysyo ay soo gaareen maalmihii la soo dhaafayna waa sheegashada dawladda oo iyagu ay dhinaca kale ta beeniyeen laakiin waxaa xaqiiqaa in dawladdu wada diyaar garow cir iyo dhul ah oo guluf colaadeed oo xoog badan ay doonayso nimankaasi inay kaga sifayso markale waxaan ka hadli doonaa qaabka ay dawladdu u gali doonto iyo qorshaha la dejiyay waa arrin sir ah oo ciidan oo military oo dawladda iyo wadanka u taala laakiin xogaa aan helay ayaa jira markeeda ayaan soo gudbin doonaa ay munaasabka ku noqoto hadii uu guul la saamaxo waxa kale oo dawladda federaalkii ay wadaa dhirigelinta ciidamada iyo waliba dhaqaale aruurinta oo iyaguna halkoodi ka sii socda fanaaniinta Ethiopia ee muddooyinkii u dambeeyay aan wax shaqo qaban ayaa shaqo loo yeelay maalin bana xiro ayaa loo qaadaya si ay ciidamada u soo dhirigeliyaan ciidamada tababarka cusub qaatay ayaa la filayaa ee muddooyinkan xariyaha tababarka soo baxay in gundhig looga dhigo gulufka colaadeed waa sidoo kale to deegaanka tirsan wadanka Ethiopia waxaa jira
dhacdooyin kala duwan oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Bishaangul Gumus. Wararku waxay sheegayaan in dhacdooyin ay ka dhacdheen oo waliba dad lagu laayay. Waxaa kaleeto jira deegaanada shacabta Koonfureed Dabley hubaysan oo iyadana dad ku laysay. Waxaa kaleeto jira Unaagsheen oo iyaduna wadadan isku xiriirisa Mooyaale iyo Addis Ababa maalmihii la soo dhaafayba halkaasi iyaguna kaluumaysi iyo dagaalo gaadmaha ka waday dadka basaska kala degay qaarkood halkaas iyaga ciidamada military isku dawamaraan baa la sheegay oo wax dhib ah iyaga u dhaxaynin laakiin taasi wax war oo rasmi ah dawladdu ka soo saartay ma jiro magaalooyin ayay sheegayaan iyaguna deegaanka oromada ka qabsadeen dagaalkan ay sii wadi doonaan cabsida laga qabo jabhado ka abuurma qaybo kala duwan oo waddanka Ethiopia iyo kuwii hore dib u soo laba kacay waliba deegaanada oromada iyo deegaanka Tigrayga kan ka socda waaba la wadoogyahay laakiin kan oromada oo niman ka badan Tigray ah Ethiopia oo dhan liqi kara cabsida laga qabo in ay ururadoodu sida Unaagsheen oo kaleeto ay kacaan ama OLF oo kaleeto waa mid taagan oo dawladda federaalka Ethiopiana ay hadda sida ay warar ku sheegayaan u taghayso laakiin waa mid laga cabsanayo oo taagan oo inay timaadana laga yaabo waana ta ay Unaagsheen iyo ururo kale taba ku hanjabayaan inay TPLF dagaalkan ku gacansiin doonaan hadii ay arintaasi dhacdo Oromo Liberation Front in ay dagaalka TPLF sida ay sheegeen ku garabsiinayaan waa culays kale oo dawladda federaalka Ethiopia soo ku yimid amaba soo food saaray oo ku wajahan in ay wadanka Abi Ahmed Olaad ugu badan ee loo wada qabay tahay laakiin dawladda Ethiopia waxay sheegaysaa maalmaha la soo socda in arrimahaasi ka guuleysan doonto looba joogi doone hanjabaadda dawladda guulaha faraha badan ee ay sheeganeyso TPLF sidoo kale to amxaaro oo aflabadii maalin iyo habeen dhawaaqaysa oo la war shacabka dagaalka hal la geliyo oo warkii ugu dambeeyay uu ahaa hubka laga furto kooxaha argagixisada sida iyagu hadalka u dhigeen inaan dhawaan dadka shacabka laga yeelan doonin oo cid walba wixii hubay TPLF ka qaato iyadu yeelan doonto iyo warar kaleeto waxyaabahaasi oo dhan waa wax socda oo ilaa iyo hadda taagan halka ay ku dambeyn doonaana aan la ogeyn iyo gabagabadeeda tan iyo kulanti dambe waa Baahda Dunida 24 oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.